ano arinta xiisaha leh ee la raadinaa waxaa weyaa somaliland ma la kun i toddob tobankii musharaxiintii ka qeyb galay doorashadii madaxtooyada ayaa lab kun o afa abaaanna ka qeyb gelayaa maadaama ay beri xirmayso ma sidaasaa mise waaduaoma mark orysa taariikda ay dhacdo bay ahayd in muddo laba sano ah madaxweyne talada somaliland hayaa uu hal mar laba sano ooo magaranaysaya dadwada socda oo jumlad ah uu karorsadosalivan ibraahim xashi siday u kala harayaan toban kan urur iminka oo lagu kala codeynayaa marka la gaaro nofo imikasa muuqata maadaama u liiskoodii lasoo gudbiyey oo kumishan gacanta ku hayaan waxay noqonayaa ururadaasi kuwa ka qeyb gelaya to doorashadatoo doorashada tooska ah ee ururada saliano doorashada waxaa la saadaal inay noqoto doorashadii ugu xiisaha iyo xamaasada badnayd taarikhda somalilan dadka inta badan siyaasadda falanqeeya

liiska ururada ka qeyb gelaya doorashada loogu soo baxayo cidda noqoneysa saddexda xisbi qaran ee somalilan labada kun iyo afar iyo labaatan sidoo kalena waxaa berita ku eeg liiska gudbinta musharixiinta aqalka madaxotooyada somalilan ee saddexda xisbi ee u tartami doona doorashada madaxtooyada saliban ibraahim xaashe ayaa igula sana xafiiska barnaamijkeena faranqeyntun waxa uu ku saabsan yahay waxyaabahaasi ugu dambeeyey maxaa la filan karaa halkee ayay ku gebagaboomayaan yaa la filan karaa inay soo baxaan yaa lase la filan karaa inay musharaxiinta ay noqdaan oo britoleh ay xidmi doonto hadii allawda lahaahdo saliban kusoo dhawo maanta guddida diiwaangelinta da siyaasadliiska soo saareen muxuu yahay yaa hahay yaase soo baxay ururadii ee tartanka ka qeybglay aad ba umaasan tahay maxamed cabdi sheekh ilig sidaynu ka warqabno doorashooyinkii somalilan waxaa ka harsan muddo lixdan maalmood ah waxaa lagu dhawaanayaa oo lagu siqayaa waktiga loo dareerayo goobaha codbixinta ee shacabka somalilan ay gaari doonaan go-aanka cidda noqon doonta madaxweynaha somalilan shacabkeedu ay dooran doonaan marka la gaadho saisaddex iy tobanka bisha november ee sanadka labada kun iyo afar iy latanka doorasho loo soo maray jid qodxo badan leh murano badan oo siyaasadeed ka bacdi waxaa imika aad moodaa in lagu siqayo dhinaca doorashooyinka ama tubta doorashooyinka in la qaaday waxaana taasi ka turjumaya oo caddeynaya tallaabooyinkii udambeeyey ee la qaadayey maalmihii u dambeeyey ee ku saleysan in iska jawalkii ama jadwalkii ay soo saareen commisonka doorashooyinku ilaa imika in sidii loogu talagalay ay u socdaan oo maalin kasta waxyaabaha qabanaya ee timelinekooda ahaa maalinba mid la fulinayo maanta mid ka mid ah tallaabooyinkii ama qorsheyaashii ay dejiyeen ayaa la fuliyey oo ahayd in la gudbiyo liiska ururada siyaasadda ee ka qayb gelaya tartanka ururada iyo xisbiyada somalilan maanta guddida diiwaan gelinta ururada waxay u gudbisay commissionka doorashooyinka cidda ay u qabanayaan tartanka ururadda siyaasadda iyo xisbiyada oo ah saddexdii xisbiqaran ee hore u jiray oo ay soo gudbiyeen liisgoodii waa ucid kulmiye iyo waddani iyo sidoo kale ururadii siyaasadda ee aynu ka warqabnay ee iyagu kusoo kala baxay markii mm. wareeggii kuwaad kasoo gudbay ee iyagu madax taabashadii iyo shuruudihii buuxiyey oo saddex iyo toban urur siyaasad ahaa ayaa waxa haddana lasii kala reebay oo waxa imika la gudbiyey toban urur siyaasadeed oo tobanka urur siyaasadeed ay noqon doonaan tobanka urur siyaasadee kaqaybgeli doona tartanka rada doorashada ururada iyo saddexdii xisbiyei hore markaa saddex iyo tobankaasi isku jira xisbiyada qaranka iyo ururada ayaa loo qabanayaa oo qeyb ka ah dorashod iskusidkan ee madaxtooyada iyo ururada e dhaceysa sade iyo tobanka bisha novembar hadii aynu maxamed sdultaagno ururada ilaa imika iyagu ka qaybgelaya ee la shaaciyay magaydood waxaa kamid ah barwaaqo kaah horseed hilaac

sida oo kale mas-uuliyiin kale iyo xubno kaleoo ka mid ahaa waxay iyagana ku biireen xisbiga talada somalilan haye ee kulmiye halkaasi ururkaasi waa waaberi oo saaxad isgosago ka baxay waxa kale oo saaxad isagona ka baxay urur siyaasadeedkii lo odhan jiray mxuu ahaaye mideeye oo aan ognahay inuu isaguna heshiis la galay xisbiga talada somalilan haye ee kulmiye isla markaana badmaax oo guddoomiyaha ka ahaa ururkaasi

siday u kala harayaan toban kan urur iminka oo lagu kala codeynayaa marka la gaaho november imika sa muuqata maadaama liiskoodii lasoo gudbiyey oo kumishank gacanta ku hayaan waxay noqonayaa ururadaasi kuwa ka qaybgelaya too doorashada too doorashada tooska ah ee uurada oo ah markii uhoreysay eedoorasho nooceedo kal ah somaliland ka dhacdo maadaama oo iminka ururkii si toos a shacaba uga codeynaan o markii hore waa loo codayn jiray ooay kusikaajirtay doasadomarka waay noqonysa imika tobankaaida lasoo gudbiyay noqon doonaa kuwa rasmiga ah ee doorashada kaqaybgelaya wax kastoo imkaniyaadka dhinaca doorashooyinka haday waraaqii noqoneyso haday sanaadiqdinoqonayso hadii wax kastao doorashaa ku haboon amamaaooga baahan yahay loogu talogeliy imika

oo meeshuudu ay bannaanaaneyso hadii iminka xataa ay ka tanaasulaan marka waa ururo siyaasadeed oo toban ah iyo saddexdii xisbigii hore marka waxa ku cusub dad badan oo aan hore tartanka doorashooyinka magaranaysaye ama aan siyaasiyiin magaranaysahye saaxadda ku cusub ayaa ku badan o haddayn tusaalahaan soo qaadanoo kale e cabdilaahi dahab oo isaga ururka rajo ka mid ah guddoominaya waa nin siyaasi ah oo magaraneysay imika isagu doonaya in wax badan cusub uu sameeyo ama uu bedelo saaxadda siyaasadana hore aan xisbiyadii ururadii magaranesay soo tisibi jiray aan ku jirin

oo nin ladhaa timo uu hogaamiye ama guddoomiye ka yahay ur siyasadkasa shacab oo haddii aynu dib u raacno taariikhdiisa urur siyaaseedkaasi u ahaa urur u aasaaskiisa iyo bundhigiisa uu lahaa siyaasigii rogcadaaga ahaa ee salebaan xagla toosiye ee kasoo jeeday buuhoodle isaguna markii arinta laasaco dhacday siyasada somaliland ka goostay ama ka tegay nimanka dhalinyarada iyaguna waa niman saaxadda ku cusub oo dadku aanayaad garann aqoon badanna aana lahayn marka ayaga laftood waxyaabaha dad badan aswediinayaan aabka ay doorash ga qeybgelaaan ama diycida iii maadama dorashatahay doorashoaa asaastartan badan agela sidoo kale waxaa kamid a usi karnaa aa siyaad soobaay rsiyaaadeedka barwaao oo dhawaan asaaskiisa ulahaa markii hore dcor maamed cabdi gabose dhawaanna uu wareejiyey oo uu ku wareejiyey siyaasiyiin iyo aqoon yahano reer borama ah oo iminka uu guddoomiye ka yahay ai cali begsi oo ah xildhibaan golaha wakiilada katirsan isla markaana hore soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha somaliland isla markaana kamid aha la taliyyaashii iyo mgarnesamadaenedne kisl latalin jira ama la shaqeyn jiray marka halkaasna waxaa dhici karta iyaduna wawa waa isbedel cusub oo kamid ah waxyaaba doorashada marka halkii markii hore doorashada ama urada ay

somalilan ma laba kun iyo toddob yo tobankii musharixiintii ka qayb galay doorashadii madaxtooyada ayaa labo kun iyo afar iyo labaatanna ka qeyb galaya maadaama ay beri xidmayso ma sidaasa mise way ka duwantahay beri tole waxaa ku eeg waktiga cummishinka doorashooyinku ay gu tala galeen laba iyo tobanka bisha sebtembar lixda galabnimo ayaa sidaa ku taala iska jiwalka ama qoshaha waktiga la gudbinayo liska musharixiinta

eiskaga horyimi doorashadii hore ee labadii kun iyo toddobiya tobanki ay mqataad bay umuuqataa taasi ayaa loo badinaya ilaa imika inkastoo dee weli kubishaku aanay soo saarin liiskii ciddii soo gudbisay laakiin taasi waxaa caddaynaya in ay dhici karto kow shirkii golaha dhexe ee xisbiga somalilan taladiisa haye ee kulmiye ee ka dhacay burco bishii augost ee labada kun iy sdeiy lbaatank waxaa lagu doortay murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xeenka

k hore marka laeeg in marka agga laeego aada laisugu dhawaa oo boqol kiiba conton inkabadan u xisbiga taleda somala hymiy helay sidoo kalena xisbiga mucaaradka ah wadani isgona boqol kiiba afartan magaresa helay markaa iyad oo todoba sanadood oo magarnesda somaa sbedel waaweyn ka dhaceen aya hadana mar kale ay masuuliintan marka hore saliano doorashada waaa lasaadaal inay noqoto doorashadii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnayd taarikhda somalilan dadka inta badan siyaasadda falanqeeya iyo siyaasiyiinta laftoodaba oo aanaa saadaalin kareynin halka ay buddhigan doonto edoorashadaasi cidda heli doonto iyo qaabka loo kal heli doonaa laakiin qolo kastaaba qiyaasteeda ay haysato maxay ka bedeleysaa oo ay kaga duwanaan kartaa toddobiiyo tobankii to doorashada somaliland waa doorasho aad u xasaasi ah waxyaabaa aasiyada gaarka sii yel waxaa kamid ah ee dareenka badan <caniser> abrwa dibudhac dooraooimasomala mar ores <Síndais> taarida a dhacdba ahad in muddo labo sano ah madaxweyne talada somalilan hayaa hal mar lab sanmaaraswadasod oo jumlad ah korosado taasi waxa ka abuurtay gudaha somalilan ilaa aad u ragaadiy aadukala qaybiuhada somlilan omaarans dareen badan abuuray taasi waxyaabihii ka dhashay ama dhibaatadii taasi ay keentay waxay keentay ilaa maanta in shacabku aadmod in kala qaybsanaan weyn oo gudaha ah oo qabyasaka kuhaya jiro taasina magaransy aysiyaasad tartankiimars ay ubedeshay mid mar cunfi iyo naliyo danino badan abuuraya taa wiii kadhashay waaa moodaa in doorashadii hore ee ad ujirtay aas taas aana jiri ookala qaybsaab smana jirin midda kale ta waxaa weeye wakhtiyadaasi waxaad mooday in awoodda la saarayey barnaamijyo siyaasadeed oo sarka ku hayay waxaasaanu qabanay oo kulmiyo ahii waktiga axmed maxame siilanya uu hogaaminayey uu shacabka wakhtigaasi loo soo bandhigayo xisbiga taladaha iyo murashaxiisii mxuu ahaaye muuse biex cabdi ay ku ololeynayeen waxyaabihii kulmiyo qabtay iyo barnaamijyada cusub ay qaban doonaan

umysobandhigabarnaamikiisi marka doorashadaas si lixdanka maalmood ka hadsan yihiin waad garan kartaa in wixii ka horeeyey magarns sanadkii lidii biloodorey ndaanadares waxaas wixii lagu ololeynay ama laga hadlayay qabyaalad iyo naxli iyo mgaranes kala qeybsanaan iyo in dadka gudaha somaamarka waxaad moodaysaa taasu in ay iyad oo waxaas lagu ololeynayy ma doorashadii afka ina soo gelisay

udhegaysanayo waxyaabahan kale ee magaraneysaye saaxaddu ama siyaasigusiyaiinabureenbureen taas umaad m inay go-aamin doonto marka aad bay ukala duwan yihiin ta keeni karta dhibaatooyinkana waxaa weye magaranaysaye oo waxyaabaha la abuuray ee magaranaysay hadhow talena dhici karta hadii waxa soo baxaa ay qaar ka mida dhinacyada ay u cuntami waayaan oo taasuna hahow tale ay halisyee tahay haddii aan imika dadka hogaanka hayo

waxyaabahan geeska ka taagan africa duruufaha taagan laftooda inay yihiin waxyaaba doorashooyinkan iyaguna qeyb ka ah saameyntooda iyo waxyaabihii hore u dhacay ee somaliland ka dhacay gudaheeda iyo waxyaabahan kale ee ka geeska ka socdaa ama waddamada geeska africa waxaas o dhan waxyaabah doorashooyinka saameynaya ayay ku tahay oo ku cusub oo doorashooyinkii sabatiinki aan jirin salemaan ibraahim xaashe aad iyo aad buu umaatay waxaa sila sii eegi doonaa falanqeymaha arimaha doorashooyinka iyo beri toole oo la sugi doono insha allah maalinta u dambeysa ee ay musharaxiinta madaxtinimada aqalka madaxtooyadu ay gudbin doonaan liiskooda ugu dambeeya saddexda xisbiya u tartamaya ee uciid kulmiya iyo wadani yay noqon doonaan ma saddexda iminka jooga isbeddel ma dhici doona allahu aclam barnaamijyadeena kale ayna ku eegi doonaa haddii allah adal idhaahdo arrimaha doorashooyinkana aynu kusii wada doono falanqiimeheena